dagaalka Beledweyne ku soo foolay maalmaha soo socda xirada lama galaayo qac ka yiri doonto ciidamada ugu badnaa ee la diyaariyay mid lagu kalsoon yahay ah laakiin beesha xawaale inaan dagaal waligeed looga guuleysan siyaasiyiinta xawaaloo rabo xarumaha Beledweyne ee Hiiraan State gacanta ku haysta in xoog looga saaro waxaan lacag iyo hubo maalmahan xasan sheekh ayaa ayar ku bixiyo haayo xawaaloo dhigaha fur jimca wanaagsan soo dhawaada share like dhac ku soo YouTube ka subscribe dhe Facebook follow soo dhe video ka like saar share na dhe wararkii ugu dambeeyay xogta sirdoonka dagaalka dhici doona qaabka loo qorsheeyay inta aago laga soo qaaday ciidamada qaadaayo cidda lacagta ku soo qaadatay hubka la qaatay waxaa soo dhan aan idin hayaa rag madax adag oo lama galay laga saari waay dadkii oo qaar la kala gartay kuwii soo harayna waxaa la yiri dhulka halala simo waxaa la wixii dumana lacagtoodu miiskay saarantaa waa la dhisayaa waa filankii nuur dheere loo soo dhiibay oo gadmi waayo kale waxaa la keenay ciidamadii elektriga lagu soo tababaray oo dhowr kuna oo maalin hore xaafadda Hurwada qaraxa lagula beegsanayay nabad sugidi militariga noociisa kala duwan waxaa la yiri wax hirshabeen la sheegto iyo wax siyaasi iyo banaanka ka istaagaan habeen madow saq dhaxo marka la seexdo ciidan isku dhacay fal ka bilowday ha laga dhigo hana la boobsiyo nimankan laakiin midda ay iloobeen oo inuu u sheego aan rabaa waxay tahay taan xawaalaha la yiraahdo wax la diriraaho maba sii jiraanba taariikhda history weli loo maarag ilaa kasoo bilaaw cali yuusuf iyo daraawiish up to now shabaab ku keen sideedaba rabaaya ma noqdaan waxaad arkaysaa magaalo 15 sano shabaab haysta oo maalinta la yimaado dadkiiu hal qof oo qabaariis raaca aysan jirin marka ciddaan way ku dhekan yihiin xataa haddii ku yiraahdiin shaqo ku milin waxaa lacag waa qaadasho nimanka meesha ku jira ha la soo qabto bush hadday tiraahdo cagtay ku marana dowladda dhan ina fila soomaaliya looga daba tagaa laga yaabaa waxaan rabaa marka fariinta aan dirayo riiraano sharafkiina iyo karaamadiina difaacda siyaasiyiin baa lacag idin ku soo qaatay xamar baa la tegay xasan baa lala kulmay niyu hirshabeel caasimadeeda madaxweynaha wadataa laydin siina laakiin sharuuddu waxa waayeen wax hiiraan la yidhaaha isteed inaad soo tirtirtaan xarumaha dowladdoo dhan oo hiiraan gacanta ku hayso aad ka soo qaadaan xoog iyo xeelad waxaa la sameeyey marka dadka qaar waa inta raggii ugu badnaa uguna hubka badnaayay badankooda waa la iibsaday cabdiciish iyo wixii arki jirteen oo dhan waxa waay koox koox ninba nina loo diray ninba siyaasigiisa loo diray ninba nabadoonkiisa loo diray boqol qaado kontonaba akoonka lagu shubaa meeqa tignika haystaa shan tignika iyo boqol bkm iyo laba boqol saddex wiilo boqol aan haystaa okay waxa sheego saddex boqol qaada lacagta waxaa u malaysaaba ina warshad ay sameyhaysaba wuxuu lacag ka badan ayaantaa socdo ayaantaan oo dhan xogtaan aruurina waa lagu imaanaa hiiraa isteed mata ah meeqa huba haystaa intaas wax sheego afkaada wax ku sheego milyan xataa isiib waa lagu diraaba meeshii marka waxaa ku soo haray madaxweynihii hiiraan isteed iyo guddoomiyihii gobolka oo laba nin oo mayal adag ah lacag waa diideen waa cabdixuseen culow iyo ilka casa tabliiq laba ninaa meesha ku soo haray labadaas nin adduunka waxa saaran xataa waa diideen annaga waxay dhaheen shuruqna nagama aha boorsana nagama aha qadiyaday naga tahay markiina la kafarfaro oo jinaasadana lagu dukado meesha hana laga soo saaro war kale ma jira lacag waa diida waxaa la yiri marka ayaga naftirkooda dhallinyarada la joogo nin walba wuxuu rabaa la siiyo baasha tira waa dhaaftay geeddo halkaa markay maraysay waxaa ugu maqaalaa ilka case in loo diray faarax cabdiwaare oo la yiri ninkaa meesha kasoo saar culowna kolay rag kala loo diray waa diida lacag ma rabna shan iyo toban milyan xataa waa laysla gaaray wax alla adduunka waxaas saara sheegtaa la yiri way diideen waxaa la yiri marka sheekadu way sahlan tahay inta ugaasku safarka ku mashquulisan una magaalada imaanin markaan baalashooda rifno oon dhallinyarada dhan ka gadano ka iibsanno ugaasku intuuna imaanin habeen madow ciidanku dhulka hala simaan nimankan kadibna xalay intii luuridaa laba ciidan isku dhacday ha la yiraaho waagu markuu baryaba carradu cidlaha lagu soo kaco waa siday yiraheen laakiin waxay ayuga sheegaan iyo waxaa dhow najiitadu ay noqon doonto lasoo timina horta way kala duwan tahay anuu kalsooni buuxda waxaan ku aqaanaa reer Beledweyneaan aqaanaa kabuu mid u siibiyan katarda joogo nusaacu kuuga imaana xataa baawar soo raaci maayo ciddaan rabaaya ma noqoto marka meeshaan marka ciidamadan oo labaatan khawaarija xataa iskaga filnayno furmada marka la geeyo baawurtooda lasoo bandhigo xawaale saddex milyan oo Beledweyne degan iyo toddoba milyan oo degaanada jirta saa arkaysan iskama celi karaane ilmaadeer beennayaan loo sheegin xaasa sheeqnayaan la qayaane dowladdaan arkay xasa la dagaalanka ku mashquulsan oo howlaha badan u yaalinayaana been loo sheegin ilaahay wuxuu uga ogyahay xabad ka fakata xataa hadday dhacdaan waxaan aaminsanahay
نص ساعة جدهد وح عسكري اللي راس يجي راس ينول أنا حتى هنا نجر هلك عسكري بقول قف هذا كسر آدي سقف أنا قري وذا نبل دوينا ما تشوف وح عن مركل عاجا غادنا وهوب كجوري هاد يجانا أركي سين وبين قف كان حوالا أقوني تاريخ تجدال وراعه سيد ده بدد اللي يبصدو يدنا اللي يبصنا كلا تشوف سكست العاجا كعاجا قاتو سكست بينا كوكو شايبو لكن ما أنت حبيت ردو مع سلامة كودا ما تبغى أكتي شباب يحكوا كودا أكتي سوكر عيدي صوتو السوق ما تغني وما تدلي ما لا لو سوى الجست حتى انا مالك اقصى ودي جسنا مركه عيد انا ما كنا عمل لو كنا ولا مقال اي لغي اي مقالات اد اركتين وددك اركتين او كنول يعني هاو نور دار يوسف روي رغي انت هل جوهر لا سو در هو او بدل سوسي دبغت سوغي جيس او سو ديبي هل دقيقة علن كعاد انت تاغي باورت فرو ياشودا كان ما اوغينا ميا وحتى دغان كدد اه ها كواس اسكر مركه مالك الله كان ماشي حبكم اهم ددك ان بيلوشين ريبل دي مركه فرينا ودرا مر اربع بعد الستان والله إذا مسوق ما سوقه لبني إنه هذا شني تومين مليون جديد على مقالة يدوم كجورته شرف كيني كرامتي إن الدفاع ده ما أنت لاس عانوا وعركتين بريء إيوه ما تغاني كم إيمان ليك بيكوت مدا ما أنت نواد دولة أدونك أو قانسين يو واحد جون وخاضط جوشو إني رأي لغة كوجو جورته بب حد يسيا في الصومالي حتى هو طبعا قال سياد برا بدي عرضه هايست هو كوجو بدن الله مقالة يلوح يكون عينه وقتي مرك حسن شيخ دوري طبعا كنا أسكري أولي بهوب كودي شباب قاتي هايستو وحب الزوم كورونا يا مركب علو إيو إلك عسنا طوحنو ملاينا حاني يرغي كجي فاني من عيار عيار لوغو تيه كراما يعني الإسقادي المركب حوك تاسوار دا ميستران تاي تنالالكو وعانا دا ميستران كما هدلو والي سبو تشي تشي تفيل لان با لودري سنبلوشان إراق با لودري وياسكو هالقن بو ترا انتاس إن الإسكفة إديستال روحوشان اني من كاس دبدا هادي وولي بعلم دحوينا ووضو على ربايا من نقدوه كتير بقول وجي ولا مال بمرو كاسو كلا العك تنا أيجا بيعيو هايو تقال كنا أيجا غادو هايو وح ماشي كل جوران واسل أيجا أنت عمرك بقول كاس فيس بيليه لكن هالك مدو لوك الزوج هذا نوع تاي في نالك حد بس حاجي هل حاجي وتو آفر باجو أمد يجح كسيو على سنو صد السوق وده تصاف جري وكل عيوة حتى جبنا موسك كذا يسا بانك ده يسوق هذا نيسا عند أساس وامرك متن كل سنو ده كوكبان وجي فنا عمرك واتعسا يعني إذا قاعد المرك بس هدي ترى شرف كن الدفاع حسن وعشاق وابين حسن وعراد عاصمة إن بول برتان كنا مدعوين هذين كأين السينا هير شباب الواحد حوال الله يعني بمد الجنو أنت كلو وين حوال الله وقر حيات الضوء سوى وحوا عسكر إلا وواي وحول بعدهم كقاطة لكن تنتي نور نعو حيران طو هيران استاد ما شكلنا دي فيها وح الله وعربتين نقاط ما لنا وعركت ما حبك شلك ياش سوقو عير عيار هذا الرقوم السيو هاي هنا سكوت شدنا ولا الروا ما ملكات قروح ضبطن waa xaroomi fadhiyane ina iska baabi sidaa la rabaa iska celiya markay hadii xiish iyo ragii dhamaay anigu meel kuma sheego abdullahi gani waxii ragii hubaysanaya ibraahin shaalare maareeyta walba sidii kurtu dowl ba koonka fuulwa hada abdullahi gani lambarkiisa taqaanad saaxibti waa wixii karta akoonku waa yilif ibraahin shaalare akoonku waa yilif abd xiish akoonku waa yilif waxa suluqtay fureen wala kala baxay magta maalintii qadiyad taaganta laakiin انت اللي عقد الديدا صهرتي مرك انت اللي عقد الديدا قديه دي كتاه مرك وحال اذا كربا انت قديه دوضو او اللي عقد الديد انا كرب كود النقطان عقد مريا على القريه على لفكن على القريه لفكن هدي عبد ريدان اسكو دعه هورتا فيلن ليرا دغال كو بلابانا كود هل اسكريو نول افر ساعه مرك اللي غار هبينك اي هوشا سميان يلا اركن هل قرين يو بحسن مع وسلي بالي ديرا اد بد حوك بدنتين تولد او يرشن كنا ايدين جوكتو خف نول مت داو عمر داو عني ما أتكون عفتين مو يوم نشين انت بدار ما قبتي استعليا بخت كان حسن عضو حل هايو نور جودي مسد على الجدود يا عيال دار حل هو كيما نينا حل هاينين ويعني ودن كدر نور بعد الرمال والدقين هاي عد حيو جوين بالذي راو عدارها عركتين بعد صوبن دكتين استعليا مرك مال ما هان قريعة الله والله بضل دون هو تركي سين وترد بضل عيار لقوم سيو هاي واحد كدم يا الغرا لكن فرت صو قريه ما هيست waxaan is ka duumin ayaga ba kula soo jeeso waba ogaabay inay dhabarka ka saaraane hawshaas socota indhaha la furay channelku noo sheegin hadhiina channelku hiiraan intu ka aamusan yahay xaaladu waa deganta marka ka soo hadla wax baajo waa la isku soo maqan yahay nimanka hiiraan state oo xarumaha fadhiyo habeen madow ciidan isku dhaca lagu soo gal rabaa halka la waalo meesha ugaaskii ba joogo dagaal caadi ah lama qaadi karo maxaasba ma taqaan ijaaba ka soo dhacday laakin gaadniin hoosa jiro caad qaato dhana waa tagaa mar horo la qaad انت صارت الدفاع ده مرك واهو بعد تاس فرها دي تاجا لابا فروت تاجا